xogayaha qorsheynta heer qaran ee xisbiga wadani Muuse Yuusuf Raabi oo ay weelinayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbigaasi Xuseen Kaahin iyo masuuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Togdheer ayaa maanta xariga ka jiray xarun ballaaran oo xisbiga wadani ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan oo ah xarunta ugu weyn xisbigaasi ee magaalada Burco ayaa furitaankeeda waxaa loo qabtay munaasabad kooban taasoo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha iyo masuuliyiinta xisbiga wadani. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa furay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ku xigeen kiisa iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga wadani. Halkan waxaan ka furaynaa maanta waanu ka daafuraynaa xafiiskii ugu ballaadhnaa ee xisbiga wadani. Halkan waxaan ugu koorgoynaynaa xisbiga kulmiye ee baryahanba barnaamijkiisu ahaa kulmiye ku biiri isu xil saareen oo rag badan oo hormuudihii ay ka soo shaqeeyeen oo ugu horeeyo xogayaha qorsheynta Muuse Yuusuf iyo baalashiisa iyo dhammaan dhalinyarada ayn xaafaduba waxaan u diyaar garoobaynaa haddii aynu lahay wadani sidii aynu u abuuri lahayn midnimo uga saari lahayn barnaamijyadan ee xisaabta weliba kulmiya ku dhaqamay ee reeraysiga ah iyo dhaxaltooyada ah ee hebelba maanta la berinaya hebel baalasi looga bixi lahaa aynu cod midaysa talada dalka ugu maamuli lahayn iyo gacmaha isqabsasho ayaynu u diyaar garoobaynaa xisbiga xorriyada ku jubarta Soomaaliya oo dhan ba xidhan in badan bay ula hadlay xukuumadda oo dhagaa iska furaysay. Waxaan leenahay haddii afraad ka qaadi weydaan dhalinyarada xildhaan maysa xisbiga wadani gudoomiyahooda iyo gudoomiyaha xogayaha sports isku toone mudaharaad degdega ayaan samayn doonaa. Inamada yada qaaliga ah ee ka hawlgalay ee xoogga iyo maskaxda iyo maalkaba ugu deeqay inay yeelato xidku waa tarkii u weynaa ee xisbiga wadani. Waxaa halkan lagu furayaa xafiiskii ugu weynaa ee xisbiga wadani gobolka. Waa guul, waa horumar oo xisbigu gaadhay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer wadani meel kasta uu joogo ha ku dadaalo siduu warqadda u qaato inuu kaadhkana u qaato, hadhowna ha ku dadaalo siduu xisbiga wadani codka u siiyo si aynu isbeddel dhaba u helo. Waxa weeye madaxweynaha qaaliga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii maxay ahayd isbeddelka dhalinayay, waa kii dalka lagu aaminayay. Jarayno xafiiskaasuu soo abaabulay xogayaha qorsheynta qaranka Muuse Yuusuf iyo taageerayaashiisa iyo baalihiisuba waanu hambalaynaynaa. Qodobka kale aan isla ku xusiinaya waxa weeye dalku cadaalad buu u baahan yahay, hadduu cadaalad waayo dowladnima jiri mayso. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa cid kastoo ka shaqaystay furitaanka xafiiskan. Waa ifafaalo iyo qaabka ay isu bedeli doonto kubadda siyaasadeed iyo lucbadda la filaya inay ka dhacdo gobolkan. Waxa weeyaan xisbiga kulmiye markii uu mucaaradka ahaa halkudhaggiisu wuxuu ahaa xorriyadda qowlka iyo cadaaladda ayaan ka shaqayn doonaa. Maanta wuxuu samaynayaa markaa waa yaab. Dadku kala ahaa waa kala faquuqan yihiin, waa ma kala faquuqnin, iska mid baanu nahay. Iminka ina kan in makayna la tartamaye ina biixi xabad qul haystay midh keliya ayuu haystay oo qura midhku wuxuu noqday markii Burco gobolkii Togdheer gamcaa isqabsaday xabaddii way ka biddo way dhacday. maanta xisbigii wadani rotay wuu guulaystay guusha ka maqanina waxay ahayd abtiyaashay aad baan ugu hambalyeynayaa. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay xogayaha qorsheynta xisbiga wadani isagoo ka waramay xaruntan cusub ee xisbigu daafuray islamarkaasina fariin u diray madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaayo. waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa siirwale haddaad filayso in Muuse biixo uu iskaa barbartaagi doono atooruhu marka uu filinku gebagabada yahay haddii laay ka dhigayo booskhaayinkana wuu dilaa cadaaladdana wuu raacaa. waxa aan markaa haddii laay ka dhigayo madaxweynaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan madaxweyne in loo soo daayo garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani ee xidhxidhan ee cadaalad darada ku xidhan. Waa waxaan kuugu hiilinay, waa waxaan madaxweynaha kaaga dhignay, waa wixii aanu ka gadoodnay ee aanu kursiga qaranka u sarreeya kuu saarnay in cadaalad la helo. Madaxweyne soo daa inamadii garabka haddii laa ka dhigay xisbiga kulmiye inay tamashla yihiin oo cashuurtii qaranka iyagoo sita ay halkan tamashla ku marayaan waan ognahay, kuwa iyagiina jeelka ay liinta ku cabbiyaan. Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.